Culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada xaafadda Hodan ee bariga ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay maanta soo saareen go'aano ku aadan sidii lagu xakameyn lahaa maandooriyaha xaafadaasi ku soo badanayo. Maandooriyaha iyo culimada aadka ula dagaalamayaan ayaa waxaa ka mid ah qaadka noocyadiisa kala duwan, xashiishka iyo sidoo kale dad la sheegay inaysan dhulka u dhalanin kuwaasoo xaafadda amni daradeeda halis gelinayo. waxa ay culimada carabka ku dhufteen in goobo ganacsiyo oo xaafadaasi ku yaala dhowr jeer loo dhacay la jabsaday kuwaasoo laga aruursaday agabkii ama waxyaabihii gudaha ugu jiray. Culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada xaafadani ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen madrasada Caaisha ee ku taala xaafadda Shaleetay ayaa waxa ay soo saareen go'aamo ka mid ah in habeenkii aysan socon karin mootada laba lugaaleyda ama bikibikida, sidoo kalena xaafadda Hodan aan lagu dhex iibin karin wax maandooriye ah, iyagoona waalidiinta xaafadda Hodan degan ugu baaqeen inay caruurtooda aad u ilaaliyaan. magayga waa Salaad Cabdi. galabta meeshan waxaan soo nimaadnay inaan ka tashana Buulo Hodan resident baan nahay. waxaan ugu maannay meeshan inaan ka tashana maanta xaaladaha magaaladan Buuladan ka dhex jira. waxaa dhacday laba wiil iyo gabar xaafado kale ka imaadeen inay guri masaajid agtiisa isku qabsadeen oo habeenkii laga bixiyay oo si nabadgelyo ah loo wareejiyay. waxaa dhacday nin dukaan jabsaday in alaabta soo haasta loogu tagay oo nabar loo geysanay dawladda gacanta loo geliyay. waxaa dhacday dawladda inaan codsi u geysanay waxyaalaha muqaadaraadka nagu dhaxwada inay naga maartay soo dhax qabato ee naga dhax gasho. ilaa hadda dawladda go'aan ka bahayn. sidaas awgeed galabta Buulo Hodan madrasada Caaisha aan fariisanay waxaan go'aan ku gaarnay inaan dawladda baaq u dirno. baaqaas oo ah dadkan muqaadaraadka nagu dhaxgadaya qaadka bangiga nagu dhaxgadaya dawladda inay naga qabato. haddii dawladda arrintaas ay gacanta ku qaban waysa annaga iska qabanayna, gacantayna isaga celinayna, dad ma dilayna, ruux waxba uma dhimayna. beecsharo xalaal ah waan ogol, beecsharo haddii xalaal tahay waan ogol. habeenkii 2 saac cishaha markaan tukano wixii ka dambeeyay dhaqdhaqaaq ma rabno. bigi la arka qofkii la arka tilaabaan ka qaadaynaa. dukaanka soo furan aragna waan xiraynaa. saacadan laga bilaabo haddii dawladda ay wax nasoo faragelin waysa annaga gacantayna isaga qabanayna. hada wa billahi tawfiiq. odayaashii magaaladii Wajeer oo Buulo Hodan ka soo jeedaan ka mid ahay galabtan waxaan iskugu imaanay Buulo Hodan annagoo odayaal iyo culimo iyo caamo ah iyo macal professionalka dhanba nala jiraan. waxaan ugu kalifay galabtan inaan halkan iskugu imaanay waxaa weeyay dhibaato badan baa weeyay gambiyahan dhanba ayaa nala soo diristay ay ka mid tahay waxyaalihii awal oo lokeeshimaha lagu arki jirin Buulo Hodan magaaladii ugu fiicneed ugu nidaamsaneed bay ahayd. biriyaha waxaan nala soo dirisay tuuga ay ka mid tahay dukaamo fara badan in la dhacay. raggii dhacayna ragga oo Wajeer oo u dhashay aan ahayn oo dad oo meelal ka imaaday oo country ka imaaday uu yahay laga daba tagay isagoo alaabtii oo haastay la qabtay. taasaa ka mid waxyaalaha ugu weyn oo haddana haasto mid labayso fisiq kale oo arrin yaab leh oo waliba reer Buulo Hodan aan ahayn oo dad oo jiraan uga imaaday iyo wiilal iyo gabdhaha intay soo baxaan ba haddana guryo kale meelaha intay ka kareystaan ba haddana duhurma lagu qabtay oo aad u xulxun oo binaadimada u xun oo muslimada u xun ay arrinta iidaheed ba haddana dhibkeeda ayaa nala soo dirsay. tan saddexaad habeenkii waxaan ka barigelay la'anahay bahasha la dhihi jiray piki oo wareegaysa meel walba oo guri walba oo Buulo Hodan ay taagan tahay waxay wada la garanaynin oo adeegankii habeenkii wax la soo baxa aan jirin oo dhibkaasan nagu badan. mid afrayso baa la yiraahdo maqooqa ayaa meel walba laga furay oo ilmaha cunaayeen hatta oo awil qaadum la cuni jiray laakiin wax la yiraahdo maqooqa ayaa nala soo dirsay hadda oo darags iyo qamri iyo maxay ahayd iyo bangi ay wataan oo dukaamaha yaryar dhan magaalada laga furtay. runtii arrimahan ay too wax badan baa waraa ka qornay laanti dawladeed oo meel walba yaan gaarsinay wax tallaabo ka qaado ilaa saacada ma jiraan. tayla awgeed ayaa galabtan u kaliftay marka inaan press aan bixinno oon bayaanino wixii na dhibay inaan ka hortagayno dawladana aan ogeysiino haddii dawladda tallaabo qaado wayso annaga inaan u istaagno arrinteeda meel iska saarno. marka intaas ayaan ugu kaliftay galabtan inaan iskugu imaano oo presskan u qabanay
marka waa in ogaatay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala baaqaan diraynay waxaa weeyey waxaan ka codsanaynaa dowladda raggii aan dhahnay oo meelahan intoo katiimaha ka furteen oo maqooqa oo gadahayaan oo maxaan ku yidhaahdaa oo bank ay ku gadahayaan oo gabdhihii habeennimada oo raadinahayaan oo bikbiki magaalada ku dhex wadaan uma dulqaadan karno waxaan doonaynaa dowladdii inay naga joojiso oo tallaabo qaado oo intaan maxaa eday oo gacanta laiskugu tagin oo naga hortagto arrintaydaheed ay maxaa eday tallaabo qaado codsiga annaga intaa weeye resident of Bulahodon. We are gathered this evening at Aisha Madrasa and purposely in order to send a notice, a declaration to government. What we have today here is Bulahodon Declaration. It's an ultimatum. In the Constitution of Kenya 2010, sovereignty is vested in the people of the Republic of Kenya, and they can exercise it either directly or through the elected democratic representatives. So this is an exercise of the direct sovereignty of the people. Government has a responsibility to protect lives and property. Protection of lives and property means and includes protecting them against those who deny, violate, infringe, or threaten their rights. The residents have vowed that they are no longer going to accept and tolerate or endure the sales of Mora and Magoga or any other drugs and psychotropic substances in Bulahodon location. They have previously made this kind of declaration, sent a plea to the government, nothing has been forthcoming. They have now decided and they have vowed that they are not going to endure anybody who is going to be selling Mira, Magoga or drugs and psychotropic substances in Bulahodon location. We know in Kijabe, which is part of Kenya, people have resolved that what I have mentioned should not be sold there, and they have been successful. We want in Mandera, in Shirshir, the same has happened. The people have voted, declared, passed an ultimatum, and it has been implemented. We, the people of Bulahodon, on this day of 15th November 2024, vote to do away with, stop and prevent anybody from selling drugs, Mira, Magoka, and psychotropic substances. In the event we find them, we are not going to say we shall take the law into our hands. But if government does not come to intervene, then people should not be blamed for taking the law into their hands. Thank you very much. dhibaatooyin fara badan oo xaafadan soo wajahday ayaan ka hadlaynay galabta oo aan bareesan ku bixinayna dhibaatadaas waxaa ugu horeysa qaadka iyo makhookhaaga iyo waxan makhookhaaga ma jiri jireen qaadka haweenkeena waxay ku iibsan jireen magaalada hoose habeenkana ciddooda soo hoyan jireen hadda dadkii Kenya hoose ka imaadaa yaa dukaamo makhookhaa xaafadii ka dhex fureen balaay baas kalena waa lagu iibinayaa hooska waxa qashishi balaay ku sii dhex jirta dukaanka wuxuu furan yahay 7 saac 8 saac 9 saac habeenimo yaa furan dhowr nin way hurtuban yihiin mootooyin ba meesha yaalaan xaafadii mooto habeenkii wareegani dadka ayaga waan ka dacwoonay booliis report ka geynay county municipality waan ka geynay meel waraaqan ka dhignay laakiin ilaa hadda wax tallaabo oo laga qaadayo dadka ayaga ma laha anaga waxaan sheegaynaa dawladda dadkaas ammaankeena qatar ku yihiin habeenkii soo jeedaan mootooyinka xaafadda ku dhex wareeganayaan oo dadka xaafadda aan ahayn dadkan waxaan rabnaa inay xaafadda ka baxaan xaafadda inay ka baxaan makhookhaaga waxay iibsanayaan magaalada hoose wax walba lagu iibiyo inay ku iibsan haweenkeena magaalada hoose ku soo gataan qaadka ay ka dhex baxaan makhookhaaga ay ka dhex furaan xaafadda xadeeda oo xashiishkan ay ku dhex wadaan inay ka dhex baxaan xaafadda aan lagu arkin shacabku aad buu go'doonsan yahay haddii dawladda ay dadka ka dhex saari weysana waxaa qatar amni ee xaafaddan ay ka dhacdo waxaa kaloon oon baaqaynaa mootooyinka bigibigida isteejaha ka samaysan xaafadda xadeeda inay magaalo isteej ka samaysaan qof soo qaatay inay xaafad keenaan celiyaan moogi inay xaafad xadeed isteej ka samaysaan tan la salaad cisho haddii la tukado bigibigi xaafad dhex socotay aan la arkin haddii ay dhacdo saambiil inta la gaaro bigibigi xaafad dhex wareegi la arko dadka xaafadda waxay ku tasheen inay tallaabo qaadaan oo meel ay saaraan dadka ay xaafadda dhex wareeganayaan dawladdu waxaan ka codsanaynaa dadka codsiga bulshada Bulahodon waxaan culimada odayaal ay joogaan inay tixgeliso dadkaas amnigooda qatar uu ku yahay igana xaafadda qatar bay ku yihiin inay ka soo saaraan tan saddexaad waxa weeye dadka tuugada oo habeenkii intay dukaamaha soo jabsadaan guryaha hadana gashanayaan guryaha la kareeyo waxaan leen dadka kareeyay ha ka saaraan dadkaas soo dhacayaan guryaha islaamka soo dhacayaan ay xaafadaha ku hayaan ha ka bixiyaan dawladda waxaan ka codsanaynaa dadka noocaas ah oo qaarkood hadda gacanta ay ku hayaan inay xaafadda ka saaraan assalaamu calaykum waraxmatullaah si kastaba ha noqotee tani ayaa imaanaysa iyadoo ay dowladda countiga Wajeer wado sharci lagu xakameynayo ama lagula dagaalamayo maandooriyaha
kaasoo hadda uu joogo aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer.